dhii hore waxaa loo xiri jiray guntiino wiil askariin baa loo gunti jiray haddana waxaa soo beddelay waxaa loo galiyaa bahal toob la yiraahdo loo galiyaa waa xusuus waayo joog hore halkaan oo ah qoomiyi ah waxaa ka dhaaya aroos balse sanada ka hor hawshu sidan way ka beddelneyd oo hadda arooska halkan ka dhaaya ma ahan mid wax sidaa uga beddelan kan magaalada lagu dhigo oo waxaa ku dhameystiran wax walba oo yaalla magaalada si la mid ah aroosyada ka dhaca magaalada ayaa lagu gelbinayaa baabuur cadcad halka loo gelbinayana ma ahan aqal soomaali ee waa guri jiingada aan dib ugu noqono sanada ka hor sida xaalku ahaay baabuur lama aqoon gaari ma taqaan gaari iyo gaari lama aqoon waxa way gabadha waa la soo gudayaa dad soo lugaysinaya cilaan iyo hal ma taqaanaan hal cilaamiyo iyo waxaas lama aqoon caadiya loo keenaa gabadha guriga la geynaa qaado berigii hore arooskii anuu aan aroosay aqal soomaali aan ku dhistay markaan dhistay waxa weeye gabadha iyo aniga gacmahan soo qabsan gacmaha aan soo qabsan haddeerna waxa weeye aan isqabsan le gabadha markaas aniga wiil baa gacmaha i haystay gabadhana gabadhaa gacmaha haystay waa berigii hore oo maaragtay intii dowladdii ay dhaqneyd burburkaana markau yuun casriyaa la yimid wax walba la yimid aniga dhaqankaasaan kusoo aroosanay kusoo barbaaray inkastoo waayo joogga xusan yahay dhaqankii hore balse waxa ay la socdaan isbeddelka ku yimid iyagoo u arka in wax walba lagu bedelay wax u dhigma hadda hawshii hore hawl kala beddesho waxba iska bedelay meeshii fardaha nal kaga galbi jiray oo fardaha nal kugu dalbaal dhaga jiray hadda waxaan nal kugu dalbaal dhagaa baabuur cadcad oo baraabakisya ah iyo hoomeyaal iyo dhallinyaro reer magaalo sharaxa meeshii aqalkana waxaa noo galay jiingad baa noo gashay iyo sara cadcad iyo jiif iyo jiif baa noo gashay hawshii halkaas bay iska bedeshay sidaas bay noo gashay hidiya dhaqanku marba nuuc buu ku soo hoydaa suud baa loo xirayaa wiilka gabadhana waxaa loo xirayaa bahasha la yiraahdo tob baa loo xiraa tash baa la yiraah tash far iyo fiidna gabadha dahab iyo jinjin iyo cilaan gaduudan baa laga wada dhigaa reer magaal hawshu waa hawl reer magaal qaraashka ku baha arooska hadda ka dhacaya miyiga ayaa ah mid ka badan kii hore sida uu sheegayo maxamed faarax oo ka mid ah dadka deegaanka arooskiisuna dhacay dhowr iyo toban sano ka hor kunka maanta meeshu ka joogo ama boqolka dollar ka joogo milyanaa ka joogay macnaha lacagta boqol boqolka ah shilin soomaaliga ah unbaa socotay waxaaba laga yaabaa aniga dhanba shan boqol wax saas aan dhammayn inaan reer ku dhistay bariiska iyo sonkorta iyo dharka wax saas inaan ku dhistay haddeerna saddex kun afar kun ninkaan haysan yaa maba hunguriyey karo marka arooskan hadda jira faa'iido waa leeyahay khasaarena waa leeyahay ninkaan hadda haysano oo dan yaro maba geli karo dhinaca ciyaaraha halkan wiilasha iyo gabdhaha ayaa ku tumaya ciyaaro kala duwan oo ay ka mid tahay waalada gadoon wiilasoqo iyo ciyaaro kale فرحان احمد عبدي تي في قال ميغا هيون فيرسال لو سمريب